يبالو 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 صوصع سلادي سلادو كان الواي ورقة وانا دايا إقادي جانا يوكاي مربورناي مبوشي لنوشيني وطايا دي ولي واتي شفانتا doona qaar kamid saraakiisha joogta halkan ee ku sugan kuwaas oo iyagu ka qayb galaya munaasabadan 26ka juun iyagu halkan ku sugan qaarkood hadii waqtigu noo saamaxo waan la hadli doonaa oo iyagu halkan ku sugan dhamaantoodna waxay kuwa ka qayb galaya munaasabadda waxaan rabaa inaan la hadalno saraakiisha kale halkan jooga oo si toos ah halkan la jooga waxaan rabaa markan inuu nala hadlo